madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska jidka isku xidhaya magaalooyinka Burco iyo Berbera. Mashruucani oo ay maalgelinayso sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF, munaasabadda uu madaxweynuhu kala qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada madaxda gobolka Togdhe kuwa degmada Burco, waxaa garad siyaasiyiin iyo madaxa sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo marti sharaf kale ayaa lagaga hadlayay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay gabi ahaanba bulshada Soomaaliland iyo dubudhiska waddooyinka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii 17-kii bishii 9-aad sanadka 2022-ka inuu halkan madaxweynaha jamhuuriyaddu inoo dhagax dhigo mashruuc hore loo qorsheeyey oo loogu talagalay dayactirka waddada Burco Berbera. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabto, waxaa Soomaaliland ka dhisnaa 777 kiiloomitir oo aynu ka dhaxalay dowladdii hore ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, deeqbixiyayaasha caalamiga ahi waxay nagula taliyeen ama ay go'aan ku qaateen in ay naga dayactiraan waddooyinkaa hore, hase yeeshee aanay nala samaynin waddo cusub. Sidaa daraaddeed, waxaynu sanduuqan horumarinta Soomaaliland hore uga soo shaqaynay qaybtiisii hore ama faysoonkii mashaariic fara badan oo waddooyin ah oo runtii adiga oo markaa guddoomiye ahaad nala dhagax dhigtay oo nala joogtay. Waxaa nasiib wanaagnoo ah maanta oon madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa in uu qorsheeyey kuna daray in waddooyinka ama sektorka infrastructure-ku uu ka mid noqdo sektorada ka qayb galaya faiska labaad ee SDF2-ga. Anu madaxweyne sida ka warqabto waddooyinka haynu gacanta ku hayna waxa weeye waxaynu qaranka sanduuqiisa ka dhisnay waxaa diyadu naga caawiso. Mashaariicda la naga caawiyo waxaa ka mid ah ama imiga gacanta lagu hayay daraasadaha ugu socda waxaa ka mid ah kii fardaha loo yacdo fardaha Boorama oo gabagaba ku dhow. Insha allahu san ilaahi ka rajaynaynana insha allahu dhowaan la xayisiin doono qaybtii construction campaign implementation-ka. Sidaasa la mid ah mashruucii koridoorka oo gabagabo ku dhow dhammaantii December inta loo gaadhana insha allahu baybaas uu gabagaboon doono. Inaha kale tii wajaale kala beer dhammaatay laba fays waxa kan suka kasoo xiga waxaa leeya to macaaniyo to Berberana way dhammaatay. Waxaa intaa raaca saynu ka faa'iidaysanay mashruuca ceyro gaabo oo waqti dheer qaatay dhanqaalaha ku baxayna aan markii hore lasii qiyaasin inaan laga maarsami karin wixii shaqoyna dambeynu galanno inaanu xog iyo tala ku galno. Taasina waxa keentay inaan daraasad la'aan wax la gelin. Anagoo ka madax ah ama hoggaanka u ahayna SDF waxa aanu kulley sameynaa markastaba priority aanu sameyno oo dhahno wallaahi mudanku halkaasuu jiraa. Waxaanu xoogga saarnay iminka inaanu xoogga saarno inaan soo saarno meesha la yidhaahdo Burco dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aad u culus dalka uu yahay. Marka runtii dhibaatooyinka ku yimid ee jajabkaas iyo waqtiga la dhiso aad u dheeraa awgeed inaanu ka howlgalno oonu u hurno hantida intaa la'eg. Madana madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad saaka nagu soo jarmaaday noo kugu soo khasabnay inaad noo furto mashruucani. Waxa weeye intii labadii wiigee ugu dambeeyey ee aad soconaysay ee aad kormeerka howleed ku jirtay kii ugu ballaarnaa weeye lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa waddadan. Madaxweyne, waddadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed. Madaxweyne, waddadani waxay ka mid ahayd higsigii qaran NDB2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd. Waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad nagaa qosho noogula timid halkan noola dhagax dhigtid. Waxaana kaa sugaynaa labadaada kelmadood inaad halka ku tiraahdo aan wax dal badan oran maayo maarayihii iyo agaasimihii ayaa intii aan oran lahaa ii yidhi. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka howlgashay sidii aynu maanta mashruucan ee aad dib habaynta waddada Berbera Burco muhiimadeeda waa la sheegay ku noqon maayo, hawsha u baahantahayna waa la sheegay ku noqon maayo. Waxay ila tahay waa talabo wanaagsan, waanan ku bogaadinayaa wasaaradda iyo ciddii kale soo shaqaysa. Wax kaloon u baahan nahay waynu ognahay adeega horumarinta ugu weyn waa kaabayaasha dhaqaalaha.
waddo iyo garoon iyo deked iyo tareen hadaynu helayno ayaynu u baahannahay. Waxayna tahay inaynu aada maskaxdeenna u tuujinno sidii waddooyinka aynu u baahannahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inagu aanu bixinno, waayo soomaalidu waxay tidhaahdaa talo ninlaa u gargasha, talo waa irkiya. Talada ninka ay haysato ayaa dee u dadaala dadka jaarkiisa ay turkiina way caawiyaan, laakiin hadduu isagu dhaqaaqiba waayo dhahdo un hal ay caawiyo waa dhibaato. Dhaqankaasina waana ka hadlaa in badan, waana layna baray sanadihii u dambeeyey oo qofka afartan jirkaa maanta iyo ka sidoo jirkii waxa laga yaabaa inagoo wax qabsanayno xoogo waxaan doonno inagu qabsan karna inaanaga soo joogin ee ku garaadsadeenu iyadoo hal caawiyo haloo yeedho. Waanu baahannahay hay-adaha noo kaalaya inaynu caqliga ku fakirna, maadaama halkan aqoonyahan badan lagu fadhiyo waxaanu isla qiraynaa adduunka kuwii aynu baryi jiranahay waxaa noo soo diray maanta inay iyaga yaaban yihiin. Cabdi Amiin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.